madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxba ka baxay dalka Imaaraadka Carabta isagoo casuumaad rasmi ah ka helay boqorka amiirka dhaxalka boqortooyada dalka madaxweynuhu waxa lagu qaaday diyaaradan oo ah diyaarad gaar ah oo isaga ay u soo dirtay dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha waftigiisa waxa ku helinayay ka tirsan golihiisa wasiirada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciidiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hor intaan ka duulin gaadiidka caalamiga Cigaan International Airport waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland socdaalka madaxweynaha mudane Saleebaan Cali Koore waxaanu yiri heer qarana oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lana socdaan wasiirka arrimaha dibadda wasiirka qorsheynta wasiirka biyaha wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah u casumay crown prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh Sheikh Mohammed Sheikh Said Al Nahyan oo aanu ka helay madaxweynuhu casuumad official ah waxa kale oo nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco gudoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe halkaas oo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba waxaanuna aad ugu faraxsanahay in aanu runtii dalahaan aanu maanta halka marayno aad baanu ugu faraxsanahay inaanu waftiga awoodda leh ee lagu casuumo deegaanka annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Soomaaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee aad baanu ugu faraxsanahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaanu idinkula soo noqono